مسؤولين الدولة هوسة دقمة برعو أو جهر يو كحجين كدقة مجال برعو حقيها الدقمة هي قارك بدم الضياش كلها الدقان كي الدقمة برعو يا كغيب قلي حرتان كمناسبة لجوس أفبري ترتن كبد عقتة أو مجال برعو لجوق بتكاسو أي مال جلسي شركة إنترنت كيسو وجهرين وح مناسبة عصيك هذي عبد الساق حسن ركوب أو كتر سان شركة صو وحنا وفافهي وشيدات ترتن كاس يلي رجلين تدلني يلا كارهان دنا كبد عقتة salaam bay ahayd markaanu bilaabeynay ee waa ilaahay mahadii in afkaabkii burco maanta gabadhiisan joogno shirkada soo waxay hareer taagan tahay dhalinyarada waxa naga go'an inaanu dhalinyarada kala dagaalano balwadaha naga kala dagaalano qabyaalada kala dagaalano wax kasto caafimaadkooga wax yeelinaya waxa aanu qaybo farabadan ka geysanaa waxbarashada caafimaadka isboortiga adeegyada kala duwan ee magaalada iyo bulshada u baahan tahay minihiin oo aan dhowr jeer ka dhawaajiyaa shirkad macaashtoona oo bulshada wax ka gurato un se waxaanu nahay shirkad bulshada ku soo celisa wixii ay markaa looga maarmi waayo haday tahay samafal haday tahay sports haday tahay waxbarasho waa noo farxad inaanu burca u joogno dhiirigelinta dhalinyaradayada oo macaamiishayada iyo bulshadayadaba ah ee waxaanu ballan qaadeynaa inaanu ahaan fuadow kan ku dambeeyay ee aynu gobolka wada shaqeyno ama ha noqdo gobolada dalka ama kan aynu joogno ha noqdo ee ilaahay idimkii sanadkan bilaabmayna inaanu ku garab taagnaano oo aanu ku garab joogno adigii wasaaradaadaba waxa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco oo uu ka mid yahay ku xigeenka duqa magaalada Burco xogayaha guud ee dawladda hoose ee magaalada Burco iyo xubno kale oo ka tirsan dawladda hoose ee degmada Burco waxaana ay shirkada soo uga mahadceliyeen dhiirigelinta dhalinyarada iyo tartankan kubada cagta ah ee ay qabteen waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliland meel walba joogto iyo dhalinyarada gobolka Togdheerba inaan u sheego annagu dhalinyarada cidii maal gashataba waan u mahadnaqnaa waan u sheegnaa shirkada soo kuma jirto shirkadaha kale taariikhdan qormaysa ay qayb ka noqdeen waxaan lagu xasuusanayaa mar walba koobkii ugu horeeyay ee kubada xidhiidh kubada cagta gobolka Togdheer in uu magacaas ay la huwan yihiin shirkada soo aan idhaahdo waxaan leeyahay runtii waad mahadsantihiin saaxiibkay Cabdirasaaq oo halkan ka dhawaajiyay inuu san noqonayn markii koobaad ee garab istaagaana waxaan leenahay runtii dhalinyaro ay deewaad aragteen shirkadu way nooga duwanaanaysa runtii shirkadaha kale qofkii dhalinyarada maal gashtana anagu runtii waan u hadlaynaa waan sheegana waxaan leenahay shirkada soo waad maasantiin mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan hambalyeynayaa shirkada soo oo runtii mar walba nala garab taagan sidii ay noola dhiirigelinahay dhalinyarada amba sportska oo runtii si toos ah ula shaqeysa xiriirka kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland oo taa maanta aan u taaganay gobolka Togdheer ay meel gelisay ee horeen koobka halkan laga qabtay ee FA Cup-ka farxad weyn bay noo tahay waxaan aad ugu tukanaa gobolka ku cusub markii tahay in laga ciyaaro waa soo dhiyeenina shirkada soo mahadnaqa koobaad loo iyadu ka fulisay gobolka bogaadinaya shirkada soo oo tartankan suuragelisay oo maalgelisay oo nasiibkeeda uu noqday tartankii ugu horeeyay FA Cup ama koobka xidhiidh kubadda cagta ee laga qabtay gobolka Togdheer waxaan leeyahay shirkada soo mar walba waad mahadsantihiin shirkada soo diyaarisay ee barnaamijka ciyaaraha inta badan iyaduna maalgelisay shirkada maanta iyada mahadnaqa koowaad leh waa u mahadnaqaynaa waana dhiirigelinaynaa haddii ala ka dhigay shirkadaha kale inay ku daydaan si aynu barbaarta iyo dhalinyarta isu wada garab taagno waxaan mahadcelinayaa shirkada soo oo hirgelisay barnaamijkan inuu qabsoomo oo lahayd sponsorka lahayd aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyaga waxaa kaloo farxad iyo anigoo maayir ku xigeena oo xilkaanu shan casho haynay in maanta ciyaartii koobaad aan yimaado ay final dawladdii hoose iyadoo ciyaaraysa aan runtii kala soo qayb galo aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa tiimka dawladda hoose iyo dhammaan tiimamka burcakis jira oo dhan